كحدنو بدعس 24 تي في. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، إلهي بقى مهدله. وحن صومري كورمير نقال عسودة هرقيسة ويكبر في الديوان قلت دور ميلود تدكو آدي أدبي أردتها وأباب اللايين ولبرد اللي يردو ما شاء الله ويقدرين المواطنين مسؤولية دولة هيد إن قاتان كور كعود بحنته وإتراد الدلك عده قامين سكا قيب قران إنه وعضية أدوان قبها النقية قوبها باب الله وحيي ونستي في عرش غنية دان يرو هبلو بضن وما ملاي كمبيوتر هذا هي مشينا ذا هي رقبة وصي شرف لو شغين هي هي قنوة بوادين هي هي كميشة قرق أهو شعب العربي إذا مدى أمنك أدوان قبها النقية إنت هو شعب قيب قشي سوى عام باب برامنتي إن شاء الله رمان والاستيوان قرين دورا أرنتاس أو بلوها سنة كانوا دورشوين أوري نقصو سعودان ديوان قرينتي يا دورشوين كسوا سعودا أنا نسينا بتقرية هو ذا تشيرا ورد ما ينو يا أنا لهيك رتشيرا يا وما درك عطر يا أنا بتقريو إيه إني جتسمي إيه مشكلة الآن أنا كل ما ينو دورشوين كونه مانت وحلقة يا أبا الشيء سكاس ومال لان قايبتا ايكا تهي مركي اوغو هرريسي دولة مركا كسوا بحي ان عادو بادنو سومال لانتكا قدودي مدسان نده وان كو جرح باسد سياسة داد يا دورشوين كانا وحا امو غطا مركي انو كا قادني سيوه دا جيره انو اريتين انو قد امايسانو او آن عيدان انو سوريح قرين وقولوي وأن وضلنا هاي معارض يا محافظ دان يرو يا أضي هوان يرق وقول أن وضلنا هاي إن نوحينا إنه وضل ما يصنعه ما أنت واحد تاجن هاي إنه قبلونا هاي بيشوه ريد دورشوينك إن دورش هذا أذ هو قريب قرا تيوان غريت على قرا ليش تيوان غريه وحنا خير ما أنت أذ أذ قط عسيدنا يا وأنا أذ وحمة هاي oo Soomaaliland oo dhamina tacsida ay u dareysaa kana wada xuntahay wixii dhacay dhamaan shacabiga Soomaaliland dhibaatooyinka ka dhacday laascaanood shalay iyo habeen hore sala socotaan habeen hore cadawga Soomaaliland oo dhibaato badan iyo dilal badan ka geystay magaalada laascaanood gobolka Sool habeen hore waxay ku dileen dhandhal yar ah وقويهنا وليل هذا عبد الفتاح عبد الله عبدي لقولنا أنا سهل راوي وآد تدك جوبلك وقد دم قذين كيريدي سي يدير كيسي نكاد اللي يرد أصلا الشيء مساعدك صباحي ونبض قرقي سي قسي هو رايا أيا نمان وشو ده قريب دلين وأنا بحصله حرنا إن بضم بتأسور عضي وأرين حنون بدن مركي أسكي سيلك صوت راني دات بدن ودان يرى إيه هوارو بدن وعادي فدو كورو قصت هاي أيام مقالة دي كأبابلي مظاهرات إذا مدي أمن جايس كده عين بو بدن بعد شيء شلينا واحد نقدر هو عمي يلي ما شبك يعني بو قا صد حقف أنت اللي هو لا يا بنتي سجل الله وراء ومشكلة أي نام فيه ومشكلة نحد انتي هذا له walla qaybsanayna dadki dadkaasa ka dhinteen dhibaatooyinka iyo xaruunka arurtoodii oriyahoodii waalidkoodii xaruunka iyo dhibaatada ay dareemayaan waa la dareemayna dhamaan shacabka Soomaaliland gobol ay joogaan iyo meel kasta joogaanba arintaas soo noqotay ee nagu joogtooday ee haldoorka iyo dadka wax garadka ah laascaanood lagu beegsanayo waa arin inooga baahan wada jir in badan baynu weynay halkay ka socotay inaan ka daarin inuu si wada jira xukuumad dawladdo dhan shacabi inaan isugu tagno inaanu helo mushkiladaas halkay ka socoto wixii dhibaatooyin ka soo baxay xageena shacabi iyo dawladba ee aynu gufeyno ama aynu xoojinno tarawada jirinu ka gaarsi degdeg insha Allah
waxaan aad uga tacsiinayaa gobolka iyo qaranka iyo guriyahooda iyo dadka dhintay waxaan codsanayaa shacabiga reer lascaanood dhalinyarada iyo haweenka odayaasha culimada ganacsatada in arrintaa cadowgu nagu soo dhex tuuray aanay dhibaato intaa ka badan aynaan isgaarsiinayno dadka ka damqaday dilalka badan ee cadhaysan waa laydinla qabaa soomaaliyaadu mudilkaas ku dhacay qaranka soomaalida baa lala dagaalamayaa waxay ila tahay dhexdeenna oo buuq ka dhaco iyo magaalada oo la arbisho iyo dhexdeenna dhibaato ka timaada daweynmaysa midnimadeena daweynaysa inaanu talaa isku mida helo oonu hawsha kaga howlgallo ayaynu u baahan nahay magaalada waxaa ku sugan iminka wasiiro xildhibaano iyo mas-uuliyiintii gobolka oo dhan waxaan ku dardaarayaa in arrintaa si aada looga howlgalo si magaaladana loo dejiyo buuq badan oo cadowgiina soo dhex galana aanay u dhicin wixii dhibaatooyinana wixii khalad u dhacay oo dhan si wada jira arugooda howlgallo taana intaasaan ku dhaafayaa dhammaan dadka somalilan meelay joogaanba waxaan ku boorinayaa inay ilaashadaan qarankooda iyo horumarka nabadda tala wadaagga ama dimuqraadiyadda runisi sheega ama maxaa ladhahaa miidiya xortaa inkastoo marurka qaarkaad wado miidiya xortaa in la tandhaafiyo oo dhibaato ay keento siday dhallinyarada qaarkood u isticmaalaysa waxaan ku soo gabagabaynayaa walaalayaal arrintaa lascaanoodna si wada jira inuu deji doonaa horumarka dhinac walba leh inaynu sii kordhino dhibaatooyinka jirana mar walba dhibaato wada jiraysa dhibaatooyin badan baynu haysa ayaana saaran dhaqaale xub ayna haysa shaqo la-aan baa jirta oo howlo badan baa ina haysta laakiin waxaan kuga gudbi karaa sidaynu kuwii hore uga soo gudubnay mar labaad waan uba hadlaqayaa dhammaan dhallinyaradii ka shaqaynaysay diiwaangelinta mas-uuliyiintii dowladda iyo dowladaha hoose iyo gobolladaba meelay joogaanba oo xil weyn iska saaray arrintaa insha allahu dalkeenu nabada horumar sameeya doorashooyinka nabadqab iyo wadajir ku gala ayaa noo rajaynayaa aad iyo aad nooga mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu mar kasta meel kasta iyo wakhti kasta badacas 24 tv kala soco wararkii u dambeeyey ee soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan badacas 24 tv sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida facebook youtube iyo sidoo kale twitter si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino fadlan subscribe saar gambalaalka riiq barteeda youtube sidoo kale like iyo follow ku dhufo bartida aan ku leenahay bajka badacas 24 tv waa weelka waxaa aad tabayso